السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا ينو لو دسعونا ما أنت واحد ينو كهد لدونا نقالها دلكين وقوب بلاران حولها النول إيو كلون كهو صور راعة يو حيالة كلو يقونا دوره صور راعة لكن أنه واحد يرفتي من ناون وحيالة هاسي بل علمي أهان إيا عقلي أهان با sida dalka looga faa'iideysto iyo sida dal waliba shay buu leeyahay ilaahay dhigay kiisa uu uga faa'iideysto ayaanu had iyo goor comparison ku sameynaa ama isbarbardhig ku sameynaa markaan iminka soo qaado xoolaha Soomaalidu ama Somaliland ba waxa weeyaan laf dhabarta dhaqaalaha ee ay Soomaali oo dhami ku fadhido Somaliland gaar ahaan ay ku fadhida waxa weeyaan laf dhabarta dhaqaalaheedu waa xoolaha marka laf dhabarta dhaqaalaha la yiraahdo macni waxa weeyaan de noloshii baba ku xiran oo wax alla wixii kale ee laga hadlay waa siyaasado way hadhayaan waxa samuuqta guud ahaan baan maanta halkan ka sheegaya inta la isku daray laf dhabartii dhaqaalaha sidii wax wadanka lala jahaadayo kale ama lala dagaalamayba kaluunkii iyo xoolahi oo laba wasaaradood kale ahaan jiray waqtigii madaxweyne Siiraanyo kale iya waa la isku daray wasaarad kaliya la iskaga dhigay wasaaradii kaliya hayd dadku deyn dheeli leeyihiin aqli bay leeyihiin wax walba way la socdaan marka markaynu hadaba isnaan ka hadla hadaynu iska dhex galo dabaalano dabaalashay inagu noqonaysa si dadku u fahmaan wasaaradaasi inay meeshii ka baxday oo aanay shaqo maanta wadanka qaranka ay u hayso oo muuqataa jirin deegaawari iyo xafiis furan iyo way iska jiraan waxaasi laakiin markaad eegto cabashada ka soo yeelaysa xoolaleyda dhakhaatiirtii ka shaqeynaysay laftoodii markaad wareysato maalinkan maanta aadee maamulku isagu waa gooni wadani wasiir baa jooga ninka wasiirka ah ee joogaana anigu staan u aqaana ama madaxda joogtaaba madax aqoon u leh xoolaha ma aha waana inta aan ogahay cilmigii xooluhu halkii loogu talagalay ma yaalo taasina waxay baabiisay dhakhaatiirtii ka hawlgeli lahayd wasaaradda kuwii hore oo sii socda ee khibradaha badan lahaa iyo kuwii dambe oo anaadu ammaanaya iyagana oo dhakhaatiir cusub oo meel walba ka soo baxday adduunka oo cilmi badan xoolaha u leh ay jiraan iyo kaluunkaba haddana waxaad moodaa waddankeennu meel uu socdaan uma aqaano inaanu ka faa'iideysanaynin dadkiisii cilmiga lahaa qaylo yar oo xalay soo yeedhisay oo aan maqlaayay telefishinka ka maqlaayay oo ka soo yeedhisay dumarka hiliblayaasha wax aad u sahlan weeyaan waana waxyaalaha wasaaraddu simbuli ay karayso ee ay ka shaqeyn karayso waxa weeyaan ay ka qeylinayeen caagadahan lagu qaado hilibka ama kaysaska hilibka lagu soo qaado oo jajabay oo ay dee soo dhigayeenba telefishinka markhaati ma doonahayd dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ayaan daraduna waxa weeyaan qofkii nadaafadda laga ilaalin lahaa oo hiliblaha ah oo warsadan dhahood hagaaji loo odhan lahaa markuu isagii leeyahay nadaafaddii waa tan way kharibantay xageen u raacna dumarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalaytaha hadlayay hiliblayaasha ahaa qolada kale ee ay ka cabanayeen haddii dawladdu ama wasaaraddu waxba kale odhan weyday ay ka mid yihiin guddida kawaanka iyo gacanta ku haysa oo aan rag badan anigu ka aqaano gudoomiye Cabdiraxmaan Rashiid Haybe Cabdirashiid iyo qaar kale oo badan baan ka aqaano wasaaradda hore aan uga shaqeyn jiray waan aqaanaa wax sii weyn maahe wax weeyaan dumarkaasi waxa ay dalbanayeen waa inay ka hagaajiso guddidaasi kawaanka gacanta ku haysa haddii wasaaraddii la waayay dadku waa inay iyagu markaa si yaroo gaaban intay u wada hadlaan danahooda ka raacdaan weey xoolaha dhoofkooda xoolaha dhoofkooda mar haddaynu nidhi laf dhabartii dhaqaalaha ayay inoo yihiin xooluhu dee markaa waxay muuqatay inaynu aada ugu dadaalo oo saqiirow kabiir ka warhayno oo xoolaheennu hal alla halkay ka leecayaanba dhoofkoodu aynu faragelin ku samayno oo dee dawladdu weliba ku baraarujina halkay ka khaldan tahayna halkii kalena dee iyaduba ay toosiso marka waxaan geli doonaa iminka maxjarada
xooluhu ka dhoofaan waayo mar kaliya kama wada hadli karno xoolaha oo dhan iyo kalluunka iyo wax oo dhan markaynu soo qaadano haddaba maxjarada iyo dhoofinta xooluhu ay ka dhoofayaan inagoon cudurro ka hadlayn oo aan dhibaatooyin kale ka hadlaynin waxa haddaba jirta oo aynu hoos ognahay qodobka koowaad oo ah maxjarada markaynu ka hadlayno la xisaabtan la'aan xisaabtan la'aanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxjarada xooluhu ka dhoofaan sida ku ilaalinta shuruudaha caafimaadka in la buuxiyo sidan loo wada socono qodobka haddaan sharxo shuruudaha dibadday ka soo dalbadaan dadka laga soo dalbanaya xoolaha xoolo caynka iyo caynkaasi ama caafimaadku sida ayaa noo keenaba yidhaahdaan cudurrada caynka iyo caynkaasina laga soo baaray dabadeetana maxjarada laftoodii lagu kontarooli lahaa wasaaraddu gacanta kuma hayso taasi waa taa talabaad waxa weeye maxjarada oo cadaadis shaqo ku haya dhakhaatiirta xoolaha ee muwaadiniinta ah ee ka howlgala taasina waxay iman doontaa qodobka dambe fasiri doona dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ay wataan shirkaduhu ama keensadaan maxjaradu oo muwaadiniinta manfac iyo magacba kaga roon maxjarka dhexdiisa halka adduunka oo dhan markaad u fiirsato ninka muwaadinka ahi xataa haddii aanu tacliinteedii lahayn uu isagu yahay ka wax liirgaraynaya waayo mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran ayaan ka saarnay ninkan ajanabiga iyo cilmigu wato toona markaa taasina waxay isku macnaynaysaa waxa weeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha wax u soo baratay ee somalilan dariska ah ayaa waxa ku xukuma maxjarka dhexdiisa inaan masriya ama yamaniya ama dee qoladu doonaba ha ahaadee shirkadu keensatay inankaa haddaba masriga ama yamaniga ah ee maxjarka jooga ee shirkadu keensatay waxay ahayd isaga laftiisu markuu yimaado shaqada shirkadu u wadato ha qabto oo loo diidi maayo laakiin dhakhaatiirta soomaalida ah inay isaga ku xukumaan meesha oo dee waddankoodiibu ugu yimid adduunkana waddan kasta oo aad tagto waxaa kugu xukumaya ninka muwaadinka ah ee waddan kale waayo sida lagu aaminayo adiga muwaadin ma tihidi layne iyaaba waxa waayo iminka xoolaheen oo kale wax yar hadduu ninka ajanabiga ahi dee khaldo ama isdhaafiyo waxa weeyaan ciddii qaban lahayd waa ninka la garanaya arrinkaas ee dhakhtarka ah haddii warqadda la qorayo iyo arrinka iyo siday hawsu u soconaysa iyo wuxoo dhanba ay dhakhtaradeennu gacanta ku hayaan isaguna shaqada uu yimid ee kale iyo wixii weyndhaydhaysanayo uu dee wada ninkan ajanabiga ahi waxay ku fiicnaan lahayd markaa in dhakhtarka muwaadinka ah brioritiga la siiyo oo aanu ka tala qaadanin ninka wadashaqaynta hala shaqeeyo shuruudaha uu la yimid laftooda uu la garanayaa ee dhakhtarkan muwaadinka ah ha oofiyo taasina waa taasoo waxa weeyaan cadaadiska aan sheegay ee dhakhtarada ayaan ku macnaynayaa somalilandariska ah haysta ee ka haysta maxjarada talabaadna isla dhakhaatiirta ajanabkaabay ku saabsan tahay oo waxa weeyaan manfac mushaharka ay qaataan masalan inkastoo shirkadoodu siiso iyo kuwa innaga inoo taga ee dhakhaatiirta somalilandka somalilandariska ah oo dee cilmi ahaan hadduu doono dhakhtarkii adigoo ka cilmi badan masriga ahaa ayuu haddana xukunkii iyo taladii isagu haystaa oo uu ku dirayaa adduunkana anuu waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah nin muwaadina uu aqoonteedii iyo cilmigeediiba leh oo aan meesha uu ka shaqaynayo qof ajanabiyi ku xukumayo taasina waxa weeyaan dhibteeday leedahay oo wax aan aynaan dee kasoo waaqsan karin hadday inagu sii socoto talabaadna waxa weeyaan gunnada ay qaataan dhakhaatiirta somalilandariska ah ee meesha jooga ee maxjarada ka qaataan oo ah tii la gooyey afar iyo sagaashankii gunnadii loo gooyey waqtigaas oo uu sarifku marayay baa laga yaabaa shan maciishad bararku 26 sannadood weeyaan baa laga joogaa waqtiga gunnada la gooyey sidaan wararka ku hayno gunnadaasi markaa waxay ahayd dee in la eego oo iyagana dee loo kordhiyo halkay doontaba ha fuusho ama maxjarka ha fuushoama laakiin mushkiladii waxa weeyaan waxaan aan sheegayo oo dhan wasaaraddii qaban lahayd ee gunnadan dhakhaatiirta eegi lahayd ee mas-uuliyadahan ajanabiga iyo muwaadiniinta kale eegi lahayd ee sharciyadan maxjaradu ku fadhiyaan eegi lahayd
oo aan gibigoodaba maxjaradu gacanta ugu jirin teeda kale waxa weeyaan suuq geyntan xoolaha ee maxjarada ha galaan oo de waqtigay ku jirayaan iyo certification ka iyo wuxuu dhawaayeen dhaqtarada Soomaalidu gacanta ku hayaan waxa hadaba soo raacayaduna suuq doonistii xoolaha loo suuq dooni lahaa xoolaha hababka loogu suuq doonayo mas'uuliyadeedu waxay saaran tahay wasaaradda xukuumadda gaar ahaan wasaaradda adduunka oo dhan hilib baa maanta la dawarinaya loo baahan yahay hadday carabta wadamada kale tahay haddii ay tahay indha yar iyo wadamada eeshiya oo dhan yurub way jiraan wadamo xoolalaho romaaniya iyo dee australiya iyo dee suuqgeyntooda way jiraan innaga keenno haddaynu innagu habaysanno oo wasaaraddaasi dee nidaamka gasho oo suuq doonis kale la helo meel yaroo kaloo suuqa la helo waayo waxa weeyaan istaraatiijiyadda ilaahay berbera siiyey ee ay leedahay ay sacuudigana u leedahay berigii coronaviruskii baan xasuustaayo inta adduunka oo dhan la joojiyo arigii australiya bilaha soo socon jiray uu iman waayey ay iska furatay iyadoo waddankeeda wax waliba ka mamnuuciyeen oo wax gelayaa jirin ayuu sacuudigu haddana arigii berbera furtay marka innagu inaynu noqonno wax markii la doonana loo yeedhanayo markii la doonana lagu qabsiinayo ma aha oo dee ay waa inaynu dee ama iskaba diidno waxaynu haysano ama aynu dee cid kale oo la tartanta oo ma garanaysa dee suuqyo u doonano xoolaheena haddaba waxaa iyaduna soo raacda intaasi waa intii dee aan ka haynay wasaaraddaas oo aada iyo aada iyadu xaalkeedu iminka u liito una dhow inay albaabadu dee u xidhmaan sidaanan u arko waxaan haddaba ka codsanayaa codsi dee kolley la raaciyo baa jirta iyaduna oo dee intii aqoon annaga xusbi ahaan ama aqoon ahaan shaqsi ahaanba aan ku deli lahaa waxa weeyaan oo ilaa madaxweynaha iyadu ku socoto oo aan ku koobnaynba wasiirka in wasaaradda la keeno ama loo magacaabo cid aqoon u leh oo kala garanaysa maxjarka iyo kawaanka iyo dhayri faamka iyo intan kala garanaysa taasi waa codsi madaxweynaha ku socda in maxjarada la qarameeyo oo wasaaraddu gacan buuxda ku yeelato sida iminka muuqata maxjarada kuma laha gacan buuxda wasaaraddu aanu hoos ognahay in ay maxjaradu hoos yimaadaan wasaaradda oo ay gacan buuxda ku yeelato wasaaraddu taasina waa ta dhaqtarada kor u qaadaysa ee kor u qaadaysa xisaabtan iyo wuxuu isla xisaabtan iyo wuxuu dhan keenaysa in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka shaqo ee maxjarada iyadoo ajaanibka lagu bedelayo muwaadiniinta dhaqtarada ah ee dalka wax u soo bartay in la doono sidii aan horeba u sheegay loo doono suuqyo dowladdu ay doonto oo ka baxsan sacuudiga dhaafsan suuqyadaas oo ganacsatadu intay soo hesho unbaynu iminka iska daba soconaaye halkan canaananaya waa dowladda ganacsatadu way mahadsan yihiin wixii ay soo helaan iyagu way dhoofiyaan ama cumaan ha geeyaan ama yeman ha geeyaan ama meel kale ha geeyaan iyo sacuudigabe wasaaradduna markaa waxaanan ku hadlay iyo waxaan soo wadaba dee way ka jawaabi doontaa anigu aanu iyada ku macneeyey inay meeshaba ka baxday oo aanay dee kuba jirin meesha oo wasaaraddii aanay muuqanba oo aan soo wado inaan kalluunka ka hadlo inaan ka hadlo animal welfareka inaan ka hadlo animal health muxuu ahaa dhayri faamyadii oo iyaguna meesha ka maqnoon jirinba qaybihii xoolaha oo dhan ee laga faa'iidaysan lahaa si ay u noqoto lafdhabartii dhaqaalaha oo rasmi ah oo caynkaasa ayaa inoo soo socota insha allah waynu geli doonaa marka waa casharo socda dadweynaheennana waxaan ogahay inay xoolaha aada iyo aada ugu foojigan yihiin oy u soo jeedaan aanay dhegaysan doonaan si wanaagsan dowladduna inay sidaa dadweynuhu u jecel yihiin xoolahooda u jeclaato oo ay indha u noqoto dadka hadday wasaaradda tahay iyo haddii ay xukuumadda kale tahayba ayaan ku boorinayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.